السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن أولا أكسن إذن كنباها داوضا ياشي ذا قيمها قايها إيا قدرت بنا قمضانو ومركة له كلان كاله توي كاله ساعد كاله إيا برامج كاني كفتان إيا قولة برامج كاني كفتان إيا قولة تضبات كانوا في انتك غي منا يا مقالة ذا بورما برامج كفتان إيا قولة وحي تضباتي يروي هروك يقود وين يهي إنا نسؤال برشادة ويدينو qofki su'aasha si karta aan abaalmarin gudoosino abaalmaritaana waxa bixin doonta shirkadda caalamiga ee adco adco bay perfect wushtan bilan babu gaad tushto cv biya wabi ino burqate bilana qorshihii subaxsana sanadiisu qaabka lay isugu beegiyo basarka loo farsameeyay buugaagta uu sameeyo adka looba bareedo cid ku soo bara dhowro he cid ku soo bara dhowo baxda oo gaadha la waa ya salaam isagoo buuxsama mooye buugaanka maranaynin oon dharaarba baal ka go'aynin adkaa kuu ballanqaaday adoon meelna u baydhin bartanka suuqa hargeysa barta ay degan yihiin tag adiga u baahan adko aniga u baahan adko iyaga u baahan adko innaga u baahan adko ummadda u baahan adko baashashko kala dheero daray soo baxsan yiin iyo biinanko iska saaran isu hayninba buugo bogaad soo rog tidhaahdaba bido oo iska duulo ilaa waa bixise intaad buuqi lahayd bal wuxuu naga iibshay lacagta buuran ku qaatiyo dembi aad balxan lahayd bartay taalla xaqiiqdu adko adko bismillah so ya salaam adiga u baahan adko aniga u baahan adko iyaga u baahan adko innaga u baahan adko ummadda u baahan adko hadii aad u baahan tahay faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo telefoonada hadda shaashada ka muuqda ugu horeyn waa kusoo dhaweynaya walaalo kusoo dhawo horyaal tv adigoo ku bilaabay magacaaga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa la yidhi cabdillaahi faarax cabdi cabdillaahow su'aal baan ku weydiinayaa haddii su'aasha aad garato abaalmarin baad heli doontaa waxa adii sheegaysaa jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka laga furo magaceeda hay-ad asr hay-ad asr asr miyaad ugtaa waa tahay su'aashaasi waa khalad waa rajaynaa mar kale isku dayi doonto waa tahay waa ku soo dhaweynaya walaalo horyaal t v barnaamijkiisii kaftan iyo gole waxay ku sugannahay magaalo madaxdii awdal ee boorama dabcan gobolkii aqoonta su'aal baan ku weydiinaya adigu magacaaga ku bilaabaya haddii su'aashaas aad garata abaalmarin baad heli doontaa adigoo ku bilaabaya magacaaga magacaygu waa siciid soonaan siciid siciid oo su'aal baan ku weydiinayaa waxaad sheegaysaa jaamacaddii ugu horreysay adduunka magaceeda jaamacaddii horeysa adduunka jaamacadda adduunka ugu horreysata waa qaahira maleynaya qaahira saasa kula egtay ku noqonaysaa way taasaa maleynaya waa tahay waad mahadsantay su'aashaasi waa khalad waa rajaynaya mar kale isku daydo waa tahay waa ku soo dhaweynaya walaalo farxad bay tahay barnaamijka qayb ka noqoto adigoo nala wadaagaya magacaaga cabdi xuseen sii cabdi xuseen ow su'aal baan ku weydiinaysaa kula muuqataa waa si fiican maan arkaa haddii aad garan weydo su'aashaa waxba ma laha haddaan garan qof aqoonta dhan yaqaana ma jiro su'aashu waxay u noqonaysaa waxaad sheegaysaa shayga keliya aan dhooluhu arko shayga keliya aan dhooluhu arko dhooluhu arko ma garan karo isku da waa tahay waad mahadsantahay waan rajaynaya mar kale isku daydo waa tahay waa ku soo dhaweynaya walaalo farxad bay tahay inaad barnaamijka kaftan iyo gola qayb ka noqoto iyo horyaal t v ba adigoo ku bilaabay magacaaga axmed xuseen baa ladhaa magacaaga axmed ow su'aal baan ku weydiinayaa bal ugu horeyn xaaladaada iyo jawigaaga alxamdulilah waa fiican waan faraxsanay maasha allah waad faydaa soo ma alxamdulilah waa tahay su'aashani gudbi doonaa su'aasha waxay ku odhanaysaa waxaad sheegaysaa shayga oo keliya dhooluhu arko shayga keliya dhooluhu arko qofka indhoolaha arko waa jabaqda ya waa sanqadha sanqadha may u arkaabaaba kuuri sanqadha u maqlaa soo ma shayga keliya indhoolu arko qofka indhoolaha arko
shayga kaliya ee qofka indhaha ay arko waa dabaysha hormarinaya taamaas ee waa taaysa shaasi waa khalad manaad garan waan rajaynayaa marka la isku daydo taad maasanta adko bay dere pek wushatam bilam babu gaatka shuto sini biya wabi ino burqate tahay wa ku soo dhaweynaya walaalo ee farxad bay tahay barnaamijka qayb ka noqoto adiga ku bilaabay magacaaga magacaygu waa Cabdisaaq Sadeban Ibrahim Cabdisaaq waxaan ka soo dhaweynayaa gobolka tagoo aad boo fiicantahay 100 tahay aad baan mahadsantahay su'aashaana si sax ah baad ugu jawaabtay waxa leeli doota abaalmarin ay ku dugudoosin doota shirkada caalamiga aadka ugu tala gashay ka qayb galayaasha barnaamijka waa tahay Cabdirisaaq oo ku guuleystay abaalmarintay bixinaysa shirkada aadko waxaan noqday ka qayb galihii koowaad ee gobolka Awdal magaalada madaxdiisa Boor ama ku guuleystay su'aalaha aan wadnay aad baad mahadsantahay baldareenkaaga aad baan u faraxsanahay idinku aad baan isoo dhaweeyay firmaam shaqada ay bronsha ka balaaran oo si wadan leh aad ko bay dere pek wushatam bilam babu gaatka shuto sini biya wabi ino burqate bilana qorshihiisu baxsanaa sancadiisu qaabka la isugu beegiyo basarka loo farsameeyay buugaagta uu sameeyo adka looba bareedo cid ku soo bara dhowro he cid ku soo bara dhowo baxda oo gaadha la waa ya salaam isagoo buuxsama mooyee buugaan ka maranayn inoon dharaarba baal ka go'aynin adka ku ballan qaaday adoon meel la u baydin bartanka suuqa Hargeysa barta ay degan yiin tag adiga u baahan adko aniga u baahan adko iyaga u baahan adko inaga u baahan adko ummada u baahan adko bashashko kala dheero dareeso baxsan yiin iyo biinanko iska saaran isu haynin babuugo bogaad soo rogtidaahdaba bido oo iska duulo ilaa waa bixise intaad buuqi lahayd bal wuxuu naga iibshay lacagta buuran ku qaatiyo dambi aad balxan lahayd bartay taala xaqiiqdu adko adko bismillah so ya salaam adiga u baahan adko aniga u baahan adko iyaga u baahan adko inaga u baahan adko ummada u baahan adko hadii aad u baahan tahay faahfaahin inta dheer waxaad kala xiriir kartaa ciwaanada iyo taleefannada hadda shaashada ka muuqda waa tahay waa ku soo dhaweynay walaalo farxad bay tahay barnaamijka qayb ka noqoto adigu nala wadaagay magacaaga magacaygu waxa weeye Cabdiqan Maxamed Saleemo Cabdiqan iyo subaxan saaka jiwiyaga xaaladaha aad iyo aad baa walaalo fiican qolka oo qad aad iyo aad haddii wanaagsan tahay su'aashana si fiican baad uga jawaabi su'aashu waxa ka hornaysa wax jeegisa jaamacaddu ugu horeysay adduunka laga furo magaciida waxa la yiraahdaa Bologna University of Bologna Bologna ku taala wallaahi tar garan baa laakiin blog ma taa 1850 la faray ayaan ayaan aan may su'aashaasi waa qalad wa rajaynayaa iyada sax marka la isku daydo taa adko bay dere pek wushatam bilam babu gaatka shuto sini biya wabi ino burqate waa tahay waa ku soo dhaweynay walaalo farxad bay tahay barnaamijka qayb ka noqoto adigoo ku bilaabay magacaaga magacaygu waa Cabdiraxmaan Faisal Almi ku nool magaalada Boora kirita jaamacadda Cabdi jaamacadda Cabdi aad baa ku soo dhaweynay markaa waa mar labaad baa su'aal baa ku waydiinaya waxa sheegaysaa asxaabigi geeriisa arshiga la ugu gudbay aduun Allah dad isku day su'aashan sidee asxaabiga saxaa asamra hanna qalad war rajaynaya marka la isku daydo adko bay dere pek wushatam bilam babu gaatka shuto sini biya wabi ino burqate waa tahay waa ku soo dhaweynay walaalo adigoo nala wadaagay magacaaga Nuur Maxamed Cali baa magacay la yiraahdaa Nuur Maxamed Cali Nuur waxa aad ii sheegaysaa jaamacadda ugu horeysay adduunka laga furo magaciida jaamacaddaas wallahi garan maayo ma garanaysaa isku dayba jaamacaddaas jaamacadda ma garanay ma garanaysaa waa tahay waa rajaynayaa mar kale aad oo garanaya inay soo maraad adko bay dere pek wushatam bilam babu gaatka shuto sini biya wabi ino burqate
waa ku soo dhaweynayaa walaalo farxad bay tahay barnaamijka qayb ka noqoto adiga ku bilaabay magacaaga deeqa xubi cabdiir deeqa ha deeqa isuu xasa ka jirgeega haye aad baan fiican alxamdulillaah ilaahay in waa rajaynayaa in su'aashu si fiican uga jawaabi doonto abaal marintana aad in ku gudoosin doono su'aashu waxa ka hornaysa deeqay waxa sheegaysa asxaabigi dhimashadiisa uu arshiga la gelgelmay asxaabigu arshiga la gelgelmay مسعود ها ياه مسعود مسعود ها سعد سعد بن وقاص سعد والله ما قران كرو ياه مو هو سعاشس مو هو تي ها مو هو لكن سعد بن وقاص هاي مسعود بن جمر ها خلاص ايه وانت هاي ورجينا يا مركل اسكو داي دونتو ام كو بيبي بيري بيكتري وشتم بيلم بابو غات كشتا سيني بي وبي انو بقتي waa tahay wax ku soo dhaweynaya walaalo horyaal TV barnaamijkiisa kaftan iyo gol soo dhaw uu leeyahay adiga ku bilaabay magacaaga walaal Cabdiraxmaan waxaan Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan oo saad waraa ka barnaamijka su'aalaha ay soo dhaweynaysa aad baan soo dhaweynay su'aashayna uu gudbi doonaa wax hadii sheegaysa Cabdiraxmaan oo asxaabigi geeridiisa uu arshiga la gudbiyo asxaabigi geeridiisa uu arshiga la gudbiyo نبي بن عفان برمان عثمان بن عفان برمان عثمان بن عفان واي ساشا سمات قرن سلاك ودل ويسا ورجينا مركز كده يدون I'm go baby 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 وشتن بيلم بابو غاد كشتا سيني بي وبي إنو بقتي waa tahay oo soo dhaweynay walaalo farxad bay ii tahay inaan bartamaha magaalada Boorama aan kugu qabto isla markaana la su'aasha ku waydiyo adigu ku bilaabay magacaaga magacaygu waa Cilmi Cabdullaahi dhahay Cilmi haa subax asaaka jubigaaga jubigu walaal uu degay yahay ka soo jiilalka soo galay qabaan dareemaya dana waa degay waa tahay su'aal ba ku waydiinaya Cilmi yow hadii aad garato abaal marbi ku gudbisay dadka shirkada aadko su'aashu waxa gaar sabax jeegaysa wadankii ugu horeeyay ee sokor soo saara wadankii ugu horeeyay sokor soo saara inuu haa maalmi Brazil saas maalmi saas buraxe ee maye mad garan wad mahasata warajeenay markana isku daydo tacmiyo I'm go baby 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 wushtam bilam babu ga kashta sini bi wabi ino buqate waa ku soo dhaweynay walaalo adigoo ku bilaabay magacaaga magacaygu waxa weeye Cabdi Yusuf Cabdi Yusuf Cabdi Yusuf waxaan doonaa waan rajaynayaa su'aashaad gara doonto aan su'aashu waxa kor soo xigta jaamacadda ugu horeysay ee adduunka laga furo magaceeda waxa ay ahayd Oxford baa Oxford jaamacadda Mareykanka ku taalo maay su'aashaasi ee wada weeysay waan rajaynayaa markaa I'm go baby baby wushtam bilam babu ga kashta waa tahay waa ku soo dhaweynay walaalo farxad bay tahay barnaamijka qayb ka noqoto adiga ku bilaabay magacaaga magacaygu waa Shabcaan Nuur Barxad oo ka mid ah Leeli Saraakiishii durrato la soo qalinjibay kuleeda Saraakiishii Cabdullaahi Askar waa tahay su'aal ba ku waydiinay hadii su'aashaasi aad garataa baa lama ribad heli doontaa waxaan abaal marinta kugu dalagashay shirkadda caalamiga aadko su'aashu waxa kor soo xiseegaysa wadanka ugu horeeyay ee sokor soo saara wadanka ugu horeeyay sokor soo saara waa wadanka Brazil wadanka Brazil Brazil yes taas ku raaxaystay ha walaal ha tahay su'aashaasi waa khald waa rajaynaya markaad isku daydo I'm go baby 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 wushtam bilam babu ga kashta sini bi wabi ino buqate waa tahay daawadayaashan aan jecelnahay waxaan ku suganahay bartamaha ee magaalada madaxda awdal ee Boorama waxaan halkaas aan ku waydiin doonaa bulshada kala duwan halkaas oo kula kulanno su'aalaha qofkii su'aashaasi ka jawaabana abaal marin ayuu heli doonaa waa tahay oo ku soo dhaweynaya walaalo farxad bay tahay barnaamijka qayb ka noqoto adigu ku bilaabay magacaaga Jibaar ayaa la yiraahdaa walaal Cabdi Jibaar Cabdi Jibaar oo saad rartay inuu su'aal ku waydiiyo Horyaal TV sax waxa aan ka jawaabayaa taas ku dayaysa waa tahay su'aashu ugu gudbi doona Cabdi Jibaar waxa sheegaysa wadankii ugu horeeyay ee sokor soo saara India India taas ay kula tahay maay su'aashaas waa qalad waa rajaynayaa marka la isku daydo I'm go baby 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 wushtam bilam babu ga kashta sini bi wabi ino buqate
بلنا قرشيه سبحسنا سنعديسو قاب كاللهي سوغو بيغي بسر كاللو فرساوي يبواك تووصم ايو اتكاللو ببريرو عدكو صوبرا دورو عدكو صوبرا دوو بحدو قادلو يا سلام isagoo buuxsamay mooye buugan ka maranay inoo dharaar ba baal ka go'aynin adka ku balan qaaday adoon meel la u baydin bartanka suuqa hargeysa barta ay degan yiin tag adiga u baahan adko aniga u baahan adko iyaga u baahan adko inaga u baahan adko ummada u baahan adko bashashko kala dheero daray soo baxsan yiin iyo biinanko iska saaran isu haynin ba buugo bogaad soo rogtida hadaba bida oo iska duulo ilaa waa bixise intaad buuqi lahayd bal wuxuu naga iibshay lacagta buuran ku qaatiyo dambi aad balxan lahayd bartay taa la xaqiiqdo adko adko bismillaah soo ya salaam adiga u baahan adko aniga u baahan adko iyaga u baahan adko inaga u baahan adko ummada u baahan adko hadii aad u baahan tahay faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefannada hadda shaashada ka muuqda waa tahay oo ku soo dhaweynaya farxad bay tahay inaan bartamaha magaalada madaxda ee Boorama ee Awdal magaalada madaxda Awdal ee Boorama in ku kulanno adigoo ku bilaabay magacaaga magacaygu waa Xasan Maxamed Xasan su'aal baa ku weydiinaya see kula muuqataa saacad isku day hadan garto adiga kalena waa way kordhaysaa oo jawaabtiisu waa tahay waxa sheegaysa asxaabigii oo geeridiisa arshiga Allah ruxmay ama u geeriyay asxaabigaa wuxuu ahaa Saad Muqas Saad waqas aan may su'aashaasi wad dhaweysayse laakiin maad garan war rajeynay markay isku dayso adko bay bere bakteri wushatam bilam babu gaad kushto sini biya wabi ino burqate waa tahay waa ku soo dhaweynaya walaalo ku soo dhawow horyaal tv barnaamijkiisi kaftan iyo gole adiga ku bilaabay magacaaga axmed ibraahim maah axmed oo balla subaxan saaka jumiga qof fiican wanaagsan tahay ee gobolki boorama la wargu wanaagsan tahay jeeni su'aal ba ku weydiinaya su'aasha shee hadaad ku guuleysato aad garataa baal mari badali doontaa ee su'aashu waxa go'aansaa waxaad sheegaysaa in saxaabigii geeridiisa uu carshiga la gudbimay oo Saad bin Waqas Saad bin Waqas Saad bin Waqas ma qad Saad bin Waqas wadnaan ah ma isuusha suu qalad sala ku dhawayso way rajeynay markan isku daydo adko bay bere bakteri wushatam bilam babu gaad kushto sini biya wabi ino burqate waa tahay waxa ku soo dhaweynay walaalo ku soo dhawow horyaal tv barnaamijka kaftan iyo gole adiga ku bilaabay magacaaga walaal magacaygu waa Cabdirashid Atoosh Cabdirashid Atoosh su'aal baa ku weydiinaya hadii su'aashaas aad garatay baan mar badali doontaa su'aashu waxa go'aansaa waxa sheegaysa wadankii ugu horeeyay ee safar soo saara wadankii ugu horeeyay safar soo saara Soomaaliya Soomaaliya saasi fulata waa tahay waad mahadsantahay su'aashaas waa khalad markan isku dayday rajeynaya adko bay bere bakteri wushatam bilam babu gaad kushto sini biya wabi ino burqate waa tahay waa ku soo dhaweynaya walaal ugu horeyn oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka kaftan iyo gole adigoo ku bilaabay magacaaga adigoo Cabdifataax Taahir Axmed adigana welcome baan ku leeyahay waan ku soo dhaweynaya waa tahay su'aasha ku sheegaya Cabdifataaxow su'aashu waxa qornaysa waxa sheegaysa wadankii ugu horeeyay ee sokor soo saara wadankii ugu horeeyay sokor soo saaray su'aashu sheegaysa in Brazil Brazil taasi ku taa Brazil wadat waa tahay wad mahadsan tahay su'aasha si maad garan waan rajeynayaa marka la isku daydo adko bay bere bakteri wushatam bilam babu gaad kushto sini biya wabi ino burqate waa tahay waxa ku soo dhaweynaya walaalo adigoo nala wadaagaya magacaaga magacaygu waa Ridwaan waxaan ka mid ahay bulshooyinka ku dhaqan gobolka Awdal waxaan soo dhaweynayaa team Horyaal ma aragtay barnaamijkan haad kale ka wada gobolka Awdal waa tahay anaguna sidoo kale ku soo dhaweynaynaa su'aasha ugu gudbi doona waxa sheegaysa wadankii ugu horeeyay ee sokor soo saara kulli su'aalaha ma aragtay haga su'aal ay ismiin fiicni laakiin hadii aan isku dayo oo la isku dayga muhiima hadii aan isku dayo waxaan u maleynayaa inuu yahay wadanka Kuuba
wadanka Kuuba waa tahay waad mahadsan tahay su'aashaana sidii saxdahayd baad uga jawaabtay abaalmarinta shirkadda aadka kugu talagashay ku doosin doona waa tahay abaalmarinta waxa kugu talagashay shirkadda aadko bal ugu horeyn dareenkaaga walaal horta dareenkayga ma soo koobi karo waan ka gudoomay shirkadda ma aragtay hadiyadaha qaaska bixinaysa idinka iyo tiimka horyaalna aad baad u mahadsan tihiin waxaan jeclaan lahaa ma taqaanaa in barnaamijyada caynkan oo kala gobolka oo dhan inta badan way ku yaryihiin in maaragtay in aad kaliba jubaartaan oo markan iyo mar labaadba aad maaragtay soo kordhisaan baan idin rajaynayaa wasalaamin tihiin aad baad u mahadsan bilana qorshihiisu baxsanaa sancadiisu qaabka laysugu beegiya basarka loo farsameeye buwaagta uu sameeyo adka looba badheedho cid ku soo baradhowro cid ku soo baradhowo baxda woo gaadha lawaa yaa salaam isagoo buuxsamo mooye buugaan kaa madhanayninoon dharaarba baal ka go'aynin adkaa kuu ballanqaadee adoon meella u baydhin bartanka suuqa hargeysa barta ay degan yihiin tag adigaa u baahan adko anigaa u baahan adko iyagaa u baahan adko innagaa u baahan adko ummaddaa u baahan adko baashashkoo kala dheeroo daray soo baxsan yihiin iyo biinankoo iska saaran oon isu hayninba buugo boggaad soo rog tidhaahdaba bido oo iska duulo ilain waa bixise intaad buuqi lahaydee bal wuxuu naga iibshay lacagta buuran ku qaatiyo dembi aad balxan lahayd bartay taalla xaqiiqdu adko adko uun bismillayso yaa salaam adigaa u baahan adko anigaa u baahan adko iyagaa u baahan adko innagaa u baahan adko ummaddaa u baahan adko haddii aad u baahan tahay faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa ciwaanada iyo telefoonada hadda shaashadda ka muuqda waa tahay waa ku soo dhoweynaya walaalo horyaal t v barnaamijkiisa kaftan iyo gole ku soo dhowow adigoo nala wadaagay magacaaga magacaygu aamiin cabdimiicaad aamiin cabdimiicaad see tahay subaxan saaka waan fiicannay saaka waad wanaagsantay seed waraagtaa inuu horyaal t v su-aal ku weydiiyo isagoo centerka magaalada kugu qabtay waa caadi weyn waad ku faraxsan tahay annakana waa ku faraxsan inay su-aasha ku weydiino su-aasha waxay ka odhanaysaa waxaad sheegaysaa jaamacaddii ugu horreysay adduunka laga fura magaciida taa ma garanay ma garanaysa isku day waa tahay ku soo dhoweynaya walaal ugu horeyn horyaal t v adigoo ku bilaabay magacaaga magacaygu waa khadar maxamed xasan khadarow su-aal baa ku weydiinayaa haddii aad garataa abaalmarin baad heli doontaa waxaana ku gudoonsanta shirkadda caalamiga aadko waxaad ii sheegaysaa qaaradaha loo yaqaano qaaradaha gaboobay ama baduquubay kolba saad u taqaan haddii aan isku dayo su-aashaasi qaaradaha gaboobay inay tahay baan u malaynayaa yurubta qaaradda yurub umaan u malaynayaa qaarad kaledood dhowr qaaradood taa uma garanaya waxaan u malaynaya inan intu kale jiri inay qaaraddaa yurub un tahay qaaradda gaboowda waad mahadsan tahay su-aashaas badhna waad garatay badhna maad garan waa rajaynaya markale isku day doonto waa tahay daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadaba naga mudanow intaasi waxaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenni kaftan iyo gole barnaamijkeenna kaftan iyo gole toddobaadkan wuxuu kaga yimanayay magaalada boorama ee gobolkaasi magaala madaxda boorama ee gobolkaasi awdal intaynu barnaamijkan barnaamij xiga haddii aan la hawoodo igmo oon ku kulmi doono aan mahadceliyo shukriye cabdi cabdilaahi oo ah wakiilka horyaal t v boorama sidoo kale aan mahadceliyo dhanka kamarada buux intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono waa anigoo muuna bacarjo nuura dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan kaga tegana isma dhaafno fi amaanillaah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu